madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waara ayaa magaalada Jowhar ee xarunka maamulkaasi ku qaabilay saraakiil ka tirsan qaramada midoobay oo booqasho ku jooga Jowhar. Waxaa labada dhinac ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin wax ka qabashada baahiyaha ka jira Hirshabeelle oo ugu horreysa abaarta iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd qaramada midoobay horumarinta dib u dhiska Hirshabeelle. Saraakiishan ka socotay qaramada midoobay waxaa hogaaminayay madaxa xafiiska UN ee Hirshabeelle Binimichin, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku yeelinayay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle wasiirka xigeenka amniga, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka iyo la taliyaal sare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha uu qabto xafiiska qaramada midoobay ee Hirshabeelle ee madaxa xafiiskaasi, wuxuuna madaxa xafiiskaasi uu faahfaahiyay howlaha ay ka qabtaan Hirshabeelle iyo waxyaabaha horyaala inay wax ka qabtaan sida caawimada dadka ay abaartu saameysay, horumarinta kaabayaasha dowladda, dib u dhiska deegaanada Hirshabeelle, arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa ka hadlay sida lagama maarmaanka ay u tahay wanaajinta xiriirka kala dhexeeya qaramada midoobay, wuxuuna ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa maamulka isla markaana looga jawaabi lahaa baahiyaha degdega ee soo food saara Hirshabeelle. Aanu ka dalbaday in la kordhiyo inay ka jawaabaan abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle isla markaana ay caawiyaan dadka ay saameyso abaartu ay ugu daran tahay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in bulshada loo bandhigo waxqabad muuqda oo ay ku qanci karaan, taasina looga baahanyahay UN inuu ka shaqeeyo fulinta mashaariic horumarineed ee u gudbiyo dowladda Hirshabeelle. Waxaanu ballan qaaday saraakiishan iyo fulinta waxyaabaha uu ka hadlay madaxweynaha kulanka ayaa qayb ka dadaalada madaxweynaha Hirshabeelle uu ku doonayna horumarinta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyadoo muddada uu joogo madaxweynaha la doortay. Howlo badan oo muhiim ah ay horyaalaan.